أنا واحد كمي ده أردي دي إن أربي إسبان لفتيه وكمي ده هايو إن هاوي فرحة جاري تاي ما عاد كي لفتيه وأنا حكبر تاي إن أنا ما أنتي تو أنا مزول أقل إن شمنتي سي هذانا أنا ما أنتي تو كسوق يبقى دفعات كمي ده دفعة لها كقل إن شبيه سنة كان لبكون يصدح لبكون لغاتني يصدح إن marka waxaan rabaa inaan horta u mahadceliyo guud ahaan maamulka macadka RBS ee waa maasantiin maamul macallimiin dhamaan hawlweedanada macadka cid kasta oo garab iyo gaashaan ku ahba waa u mahadcelinaya waayo sanad walba waxay soo saaraan product fiican bay soo saaraan arday wax baratay qofku haduu wax bartana waxa weeye bulshada wuxuu kaga duwan yahay waxbarashadu kaga duwan yahay qofku waxa weeye bini'aadamka ah noloshiisa waxa dhisaa waa waxbarashada iyo akhlaaqdiisa oo la isku daray iyo dadnimadiisa waxaan rajaynayaa inaad wax ku soo kordhisaan dalka waxaan rajaynayaa inaad naftiina wax ku soo kordhisaan waxaan rajaynayaa inaad guud ahaan bulshada reer mudug gaar ahaan gaalkacyo aad wax ku soo kordhisaan baan rajaynayaa intaa ka bacdi waxaa khasab ah inaan idiin hambalyeyno oo aan idin dhirahno hambalyo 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 si aad u sii wadataan waxbarashadiinna waxbarashada heerka koowaad baad gebagabayseen heerka labaad iyo inta waxbarasha ma dhammaatee waxbarashada inaad ku sii jirtaanna waa idinkula dardaarmaynaa waa idinku dhiirigelinaynaa waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo waalidiintii waxaad idin soo bartay idin soo barbaarisay waqtiga idin soo gelisay inaan halkaa uga mahadcelinaa rabaa waayo haddii aysan waalidiintaasi idin garab istaagin oo waxbarashadiinna iyo barbaarintiinna qayb aysan ka ahayn maanta heerkan miidnaa soo gaarteen marka waa waalidiintana inaan idhaahno waa mahadsantihiin allaahuma muxuu ahaa ducadii allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira waalidiinta in loo duceeyo xaq bay u leeyihiin.